iyadoo maalinta biri ay si rasmi ah kaar qaadashada uga bilaabmayso dhammaan deegaanada gobolka Sanaag ayaa komishanka doorashooyinka Soomaaliland waxa uu maanta kala diray gaadiidkii iyo shaqaalihii ka shaqeyn lahaa qaybinta kaararka codbixinta muwaadiniinta Soomaaliland ee gobolka Sanaag waxana goobtii lagu kala dirayay howlwadeenada komishanka doorashooyinka ee gobolka Sanaag goob joogayaalka ahaa gudida komishanka doorashooyinka Soomaaliland iyo mas'uuliyiinta saddexda xisbi qaran u qaabilsan howlaha komishanka ugu horeeyna waxa halkaasi ka hadlay afayeenka komishanka doorashooyinka Soomaaliland Saciid Cali Muuse iyo komishinaar Cabdiraxmaan Cismaan Aadan Weyd kuwaas oo la sii dardaarmay shaqaalihii goobtaasi lagu kala dirayay maanta halka kan aanu joogno imika waxa weeye goobtii jaamacadda Sanaag maanta oo jimca ah waxa halka ka baxaya baabuurtii faraha badnayd ee u kala baxayay goobihii gobolku uu ka koobnaa iyo shaqaalihii oo raacaya iyo ciidamadii ammaanka waxa markaasi ay noqon doontaa inay ilaa galabta goobahoodii ay tagaan baabuurta qaarkood waaba baxeen iyo shaqaalihii saaka aroortii hore waqtigan aynu joognana intii kalto waa kuwa kan halka safka ku jira qalabkii la saarayo kuraastii markay soo qaateen qalabkoodii shaqaalihiina hadda baabuurta inaga dambaysa way ku jiraan waxay u jeedaan markaasi inay dhaqaaqaan oo ay tagaan goobihii ay ku qoraayeen sidii ay u kala fogaayeen ayaanu u kala horaysiinay oo ay u kala baxayaan si ay u gaadhaan waqti wanaagsan oo ay qalabkooda iyo waxooda ugu rakibtaan shanta cisho ee hadda miyiga loo kala baxayo iyo goobaha kaleetoba ay si nabadgelyo ah ku soo dhammaadaan dabadeetana ay bilaabato 14-kii casho ee dambeeto waa inoogu xaqiiqowday balaankeenni ah in maanta la kala diro labada gobol ugu dambeeya iyadana maanta 13-ka November insha Allah waa in noqoto maalin dadweynihii isdiiwaan geliyay kaarkooda qaatay dhammaantood ay u dareeraan goobo codbixinta ilaahay baan ka baryayna taas inay noo fudeyo hawsha maanta halkan ka socota la kala dirayo waxay u baxayaan gawaaridani dhammaan goobihii waxaanay ka socon doontaa 5 cisho kadib waxaa dib u soo noqon doona dhammaan goobaha la geeyay kaararka marka laga reebo degmada Ceergaabo kaararkaas waxa ku soo noqon doona dhammaanba jaamacadda Sanaag dib baa loo kala hufayaa 2 cisho dabadeetana maalinta 3-aad waxaa lagu celin doonaa degmooyinka caasimadaha ee kala ah Garada Gaabo iyadoo waxay ka soconaysaa 7 cisho halka kuwa kale noqonaysa 5 markay dhammaatana waxay ku soo noqonaysaa iyana jaamacadda Sanaag dabadeedna goobihii miyiga Ceergaabo laga soo xireeyey oo jaamacadda Sanaag sii yaalay iyo goobaha magaalada Ceergaabo laga soo xireeyey oo lagu koreeyey jaamacadda Sanaag ayaa dib loo habaynayaa waxaa dib loogu soo celinayaa goobo tirsan oo ka mid ah magaalada Ceergaabo waxaana ka socon doonaan 14 cisho degmooyin kale waxa ka socon doonaa 14 cisho sidaa ayaynu ugu soo gulanadmi doontaa insha Allah intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta saddexda xisbi qaran u qaabilsan howlaha komishanka doorashooyinka Soomaaliland reer Sanaag oo dhanna waxaan leeyahay 12 maalmood baad leedin 12 maalmood waxaan laydinku talagalay inaad kaadharka qaadataan 12 maalmood laydinka dhigi maayo 13 maalmood laydinka dhigi maayo mas'uuliyadda waxaan idiin sheegaynaa inaad kula dardaarmaynaa inaad 12 maalmood laydinku talagalay aad u qaadataan sidii loogu talagalay arrimo koobkooban ayaynu halkan isaga gudbinaynaa ah muhiimadduna ay tahay in si fiican loo qaato kaadhka dhallinyarada kaadharka idiinsi daaway dhaarsan yihiin waxaan saxayna ku qasbina saa darteed dhallinyaradana si fiican u soo dhaweeya kuna dadaala inaydun goobta 5 cisho ee goobta uu idiin yaallo inaydun ku dhammaystirataan 5 cisho ee kaad kaadharkaasu ay sanaduuqdaasu dabada taallo inay cid waliba ka soo gaadho oo ay qaadato kaadhkeeda si nabada oo nadiifa inay u qaadato waxaanu leenahay dhammaan shaqaalaha komishanka ee ka shaqaynaya goobaha dadweynaha ay u tageen inay soo dhaweeyaan martigeliyaan ku taageeraan inay shaqada sida ugu hufan ee ugu wanaagsan ee ugu waxtarka badan leh ay u gutaan Cabdiraxmaan Axmed Ilisar Star TV magaalada Ceergaabo